kusodawada wararka caalamka ee telefisnka h b n waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamij waa aracotoka bisha novembar sanadka qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee qaraxii ka dhacay dalka boland ila hadda waxa laga yiri e soo kordhay ayaynu eegi doonaa gaar ahaan kubrada militeriga waxay ka yihaahdeen dowladda boland oo war cusub soo saartay nayto oo hadashay waaanidiin hayna sidoo kale dagaalka waddanka ukrain ayaynu eegeyna wixii ugu dambeeyey gaar ahaan dagaallo laga soo sheegayo bariga waddankaasi kuwayd waxaa maanta lagu kisaasay toddoba qof mid ka mid ah waxa ay u dhalatay waddankaasi ethoobiya markabkii lagu weeraray biyaha waddanka cumaan ayaa waxa la soo sheegaya in israaiil ay leedahay khasaaraha soo gaarayna waxaa ka soo baxaysa faafahin dheeraada madaenhii hore ee wadanka maraykanka donald trumpna waxau ku dhawaaqay inuu utartami doono doorashada dhici doonta laba san kadib eewadankasmar lakin fursadiisa maxay tahay ma laga yaaba xisbiga jamhuuriga gudhiisa inuu kasoo bixi waayo aintanaaaaideayidnka egudabenamjwaaku aadantahay muxuu yahay ninka lagu magacdaray ninkii bacaha ee caanka ka noqdaywadnkgaowagaankgst

waerarkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in madaxweynaha poland uu sheegayo in uunan ruushku soo werarin waddanka poland hase ahaatee in xilligii itixaadka sovyetiga ee waddanka ukraine ka tirsan angeri gantaalo u haray e u adeegsatay in ay kaabayaasheeda ay ku difaacato gantaaladaas mid ka mid a ayaa ku soo dhacay beer ku taalla waddanka poland waxaana halkaa ku dhintay labo qof waxaa intaa dheer in dowladda maraykanka iyadana ay xaqiiqadaas ama ka marqaati kacday waxaa cajiib ah in dowladda ruushka ay si taxadar leh hadalka maraykanka u soo dhaweysay hasa haatee madaxweynihii hore ee waddanka ruushka midmidyef oo ah guddoomiyaha guddiga ammaanka ayaa bartiisa internetka ku qoray reer galbeedka inay u fakfakanayaan inay dagaal saddexaad bilaabaan intaa waxaa dheer in ra-iisul wasaaraha waddanka britain uu sheegayo isaga iyo xulufadiisa inay baaritaan ku samaynayaan gantaalkan waxa uu yahay intaa waxaa dheer afar iyi labaatankii saaca ee lasoo dhaafay markii warka gantaalladan ay soo baxeen warar badan ayaa laisla dhex maray wararkaasna hadda waxaa muuqata in wararka ugu dambeyay ay yihiin gantaaladaasi inaan ahayn weerar ka yimid waddanka ruushka khabiirada madaxa banaan ayaa waxa ay sheegayaan waddanka ruushka laguma yaqaano in uu jebiyo xeerarka waxaa arrintaa ka hadlay scott ritta oo katirsanahan ka tirsanaan jira hayceeda caalamigaah e iea oo xilligii waddanka maraykanka iyo ruushka ay labada kun kun sagaal boqol sideetan iyo toddobadii ay kala seexdeen heshiis hubkooda nucleark lagu dumayo scott riter ayaa waxa uu ka mid ahaa khubradii burburinayay hubka nucleyerka ay ka taqalusayeen maraykanka iyo ruushka intaba

وعقد <applause> <مع> محمد أو إن قبرد أو إنك استوى إللي روشكو إن ما سمع يدباتو عالميا. لكن أنت إنه أجنحه إن شلا أودن بيسي قبر ريد الدقيعي إن جارهان مجاري إنك أكمل تام جارد عاصمة ده كيف مركز تاسو كلا سيدا خبرد أو إللي كان روشكو حدق ده ما سمعيه ويركن الروشكو كوكا هذا يودن كيوكرين لكن خبير رضا عه إرمه يقان وحيشيريان يعني. dagaalka in ruushka uu is-xakameynayay intii muddo dheerah marnaba kuma deg degeyn in kaabayaasha dadka rayidka leeyihiin uu duqeeyo laakiin markii la duqeeyey buundada kremiya wixii ka dambeeyey ayaa waxay siday hadalka u dhigayaan ayaa ruushka wuxuu gacmihiisa ka bixiyey shakalnaanti waxa weeye xalay iyo dhowrkii toddobaadey ugu dambeeyey kaabayaasha waddanka ukraine سبعا أي دقيني إلى أي حد أي واحد عليه دقين تيسا أي واحد يتهي قوبة عيما أو أي كم ديهين حريها من التركة قوبة كورنتظة قوبة شدالك ورشدها قوبة بيه لكن ولي وكبا أقصانيا إنو بربريو ما لها دات كريت كأي كسوغيين واسد يا خبرال هذا القولي قياك وقرت محمد يعني دات بضان أي يعني حدنا وحي ليهين sababta keenaysa inuu duqaynta badiyo ruush waxa ugu wacan isagoo bahdil kala kulmay kabixitaanki kherson iyo dagaalka ou sidii filayey usan noqon isagoo magaalada casimada kief u jirsaday dhowr kilomitir lasoo jimiyey laga saaray dhul badan laga qabsaday magaalada kharkiif ay kamid tahay iminkana afartii gobol u goostay laysku haysto taasaa keenaysaabaalaleeyahay inuu ninkaa xoog weynorhortaab caroodaaa yiadaye

waxyaabaha aan fiirinayno waxay tahay qoraalada ka soo baxaya ee wasaaradda gaashaandhiga ee waddanka ukraine iyo waxa ay sheeganayso eereer galbeedka oo barataaraya ukraine iyo waxyaabaha ay sheegayaan khabiirada madaxa bannaan ee milatariga ee lafaguraya xaaladaha dhulka ka jira iyo suxufiyiin ku sugan magaalooyinka uo ruushka qarameeyey

يعني محمد بلاريتان أنه قوارن ودنك كويت حكم فليي حكم دلأ أما الدلالة حكم كاسي وحوكو نعي ذات ايه أي كم من تهي قبر قلعتي ودنك إيطوبيا يقبر كلا قلعتي ودنك كويت يميت كلا قلعتي ودنك سوريا سيدوى كلا نين باكستان قلع شيء يسدح نين أو كويت يعني weye dadka la dilay dadkaasina waxa lagu dilay meel fagaara ah oo ay dad badan joogeen weyt ayaa ilaa iyo dad ku dhow sideetan qof dishay wixii ka dambeyey kun sagaal boqol iyo lixdankii inta badan dadkaasi dambiyada ay garaan ayaa waxay yihiin mukhadaraad iyo dambiyo la xiriira inay wax dileen hay-adda amnesty international ayaa waxa ay ka dalbanaysaa waddankan kuwet in ay ka noqoto ama ay ka bajiso dadka dilka ku xukuman ddka dilka ku xukuman inta badan waxaa logu bedelaa xabsi daarilain qut iy wadamo badanoo gacanka ku yaala wa qofkii qof dila ama dembiyada waaweyn ee dilka a markay dhacaanwaala dila wadamada ugu badan

ayaa la dilay oo kulligood loo haysto in ay dil geysteen ama qaar ka mid a ay ka tirsanayeen ururka al-shabaab waa tahay dalka maraykanka ayaynu eegeynaa imminka madaxweyne donald trump ayaa ku dhawaaqay in uu isku sharaxi doono doorashada dhici doonta labada kun labatan iyo afarta lakiin markii hore wuxuu u baahan yahay inuu ka soo baxo xisbiga jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay maxamed arrintan maxa ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee waddanka mareykanka donald trump ayaa bilaabay in ama ku dhawaaqay in uu u taagan yahay musharaxnimada dalkaas in uu madaxweyne ka noqdo xilli labaad sanadku markuu yahay labada kun afar i labaatanka waxaa lagu eedaynayaa trump in uu qayb ka ahaa in xisbiga jamhuuriga doorashadii xilliyada dhexe ee dhowaan dhammaaday inuu asaga sabab u ahaa iyo dadkii uu taageerayay intaa marka laga gudbo madaxweynaha oo gurigiisa florida ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay waxa uu doonayaa inuu waddanka maraykanka mar labaad ka dhigo waddankii maraykanka ah e waynaa waxa uu sheegay in waddanka maraykanka ay ka jirto dhibaatooyin fara badan miya jab iyo xaalad cakirad waxa uu si rasmiya u sheegay in uu doonayo in uu dalkaasi mar labaad ka dhigo sidii uu hore u ahaan jiray islamarkaasna uu ku soo celiyo miiqaamkii iyo mastarkii uu caalam ku lahaa w hagaag maxamedow waxaad jirta in guddoomiyaha gobolka valorida oo imika lasoo doortay uusan ahayn raggii uu taageeriyey

markii uu madaxweynaha ka noqday waddanka maraykanka ayaga ikhtiyaarkooda meesha kuma imaan waxa uu ku yimid kartidiisa iyo waxa uu ku yimid galgalkiisa iyo lacagtiisa florida ninkan cusub had deertan gobolka xukuma haddii uu soo sharaxo waxaa lagu kala reebayaa tartamada gobolada e e xisbiga dhexdiisa

جمهوريه وكل حسين اي. انت بدنا سياسيين تحسب جمهوريه انا ما جي على قابك ودقمو دي سدو لكن دنت ايا كو كلفي مدام ما مادام اها. مدحوينها ان اي مدحوينها ما قعوده كو يمد اني دفاعان لكن خيار كودا جوي واتاي ااد ما سنتاي محمد واحد جريء مركب ان لوو خيه بدو ودنك عمان fafahin deerada kasoo baxaysa arrintaasi maxamed baladd arrintaan inoga warran markabkan ayaa waxa uu marayay meel ku dhow woddanka cumaan waxaana la sheegayaa in la duqeeyey markabkan ayaa waxa weye kuwa shidaalka qaada waxaana laleeyahay waxaa iska leh ewaddanka israeil waxaana lagu eedeynayaa inay weerarka geysatay woddanka iran oo adeegsatay baa laleeyahay shahiid boqol soddon iyo lix oo ah gantaalkii e caqliga badnaa e beegsanayay meel walba oo lagu burburiyay kaabayaashii waddanka ukraine waxa uu daroonkaasi ama diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn ay noqotay mid caan baxday waxaa laleeyahay loo badinayaa hadalka in mid kamida la kaashaday waxaana cad ukraine وحان هذا إسرائيل إيران وحوي هذا الكود اللي سما قبته لبدر معها إذا أنت إيران مركز تا أي إذا مركي خبير رديء إذا إسرائيل إسرائيلنا مر والبا مركي واحد إيران حقيقة وح أوجان أوكلية دل dgu danamijka ayaan imika soo gaarnay ninkan u dhashay wadanka sinagol ee caanka ku noqday bacaha ayaabaraha bulshadaiwrahinta soo jiitay maamdad ninkan iyo sheekadii se nooga waran ninkan wuuu ololayaa deegaanka waxa uu ilaaliyaa deegaanka gaar ahaan waxa uu toshay dhar ka samayanb xabadkana waxa ugu qoran af faransii ah ba looma baahno waxaweye ninkan marka bacdiibaa ciidda ka badatay meel kasta ayay dhooban tahay waxaweye bacdiibuu dhex maraya o xeebta daadsan wxaye jirkiisa oo dhan baa qarsoon xabadkiisa kelya muuqda oo fartas af faransiiska ku qoran yahay in ba loo banan wxaw bacda dhibaato weyn aya dalal badanku haysaa dunyada saddexaada

إنه عالم كعدوى البفهم سي ودن كيسة لبا تدا جوك تدا أي بعض كويسة صوبتا أصوح حرنة وحوية ديجا ماذا أي سامين تكويسة بعض وحا كمدا الدنيا سدحات أو أي صومالية كمتا وحوية دكان بعد وحية كيب سنة سا بعض الأمور هل شام بعد يب سنة سا بعض هل واحد يب سنة سا معانقول هذا قسع عبتانا بعض الأمور ذي سحقيت تجسها waxa ay ku dammaanaysaa waddooyinka waxa ay wasakaynaysaa bay ada bacdana ma aha wax dhaksa ku burbura qofka waxaa la qaatay in uu isticmaalo wax gurigiisa ka qaato ama dambiil ka samaysan maro ama boorsadiisa inuu isticmaalo ama in uu maxaanku idaahdaa wax